Assalamu alaikum. Ku soo dhawaada casharkeena maanta. Ikhlas Academic and Technology. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa casharkeena shanaad. Waa lesson-kooni shanaad ee maanta waxaan ku soo qaadan doonaa hadii aan shalay toola soo sheegnay noocyada kala duwanaa ee qaybaha ah annotation, transition, behavior iyo animation. Ayaan shalay waxaan soo aragnay annotation iyo behavior. Waa annotation shalay soo aragnay, sidoo kale waxaan soo aragnay behavior. Maanta haddana waxaan qaadan doonaa transition sida u shaqeyso iyo animation sida loogu sameeyo. Waxaan ku arahdaa Camtasia Studio markaas film lagu editing garaynayo. Haddaan gudaha u galno Camtasia, qaybta ugu sareysa ayaan ka tagay oo ah media. Media waxa weeyaan projectigaaga sameynaysa, meesha ay kugu kaydsan yihiin fiidiyowyada kombiyuutarkaaga ama meelaha kale aad ka soo qaadanaysid. Haddaan ku dhufdaa, maxaan u jeedaa video wiskii panelka ii saarnaa ee aan halkan ku jirjirayay, programyadakan ku jirjirayay. Marka taas ay tahay, waa saasaan ugu gudbay. Tani annotation waa soo aragnay, oo waa qoraalada lagu qorayo muuqaalka sukadiisa lagu qorayo ama qof cidkiis ama sharaxaad filin waxaa lagu sameynayo. Waan soo aragnay shalay toole. Transition maanta ayaan baran doonaa, animation maanta ayaan baran doonaa, behavior shalay ayaan soo aragnay oo ah qoraalkii aan sameynay ayaan ku qurxisanaynay oo ka dhigaynay mid dhaqdhaqaaq sameynaya. Haddaba hadda ila socotid, aan gudaha u galna casharka si fiican ila soco. Waxaan soo qaatay muuqaalka koowaad, ayaan soo qaatay median tagay, muuqaalka koowaad ayaan soo qaatay oo ah dadka tartamayay oo horena aan ugu qaadanay casharkii lasoo dhaafay ee afraad. Okay, marka waxaan sameynayaa si aan u samaysto barnaamijkayga, ayaan soo qaadanaya waxa halkan aan soo dhiganayo. Kan ii soo qaad waa picture, hoos ka dhigasaga kala bixi. Picture-ka waa la kala jiidi karaa, adu muuska qabanaya ayaa drag sameynaysaa, ma kala bixinaysaa. Ujeedada aan ka leeyahay inaan kuu sheegi doona. Okay, kanaan soo qaadanay isna film yaroo gaaban, muuqaal yaroo gaaban ah. Intan noo dhigba isagoo dhanba. Okay, akaan noo dhigay. Okay, marka dadkaani waxay sameynayaan running, bay sameynayaan aan kisto yar. Okay, aan duubna horta barnaamijkan intaas sii dheeraada, lama rabo hanoo yaraado. No filan dheer sameyn mayna, laakiin waxaan bixinaynaa sharaxaad kooban. Marka waxaan ku tusayaa muuqaalkan daawanna siduu u soconayo. Hadhow waa dadka tartanka ku jira ayaan arkaynaa. Shaqsiga kaliya isna qof dhex orday ayuu noqday, oo dadkii ku dhex ordaya isna geesgees u cararaya. Qaarkoodna wuu isku aadan yahay, bluuggiisa ay ku aadan yihiin kalar ka sheega. Marka waxaasoo dhan waa xalin doonaa, hal qofan ka dhigi doonaa, waa samayn doonaa. Okay, kana marka ma kala jiidi karna, laakiin picture-ka ayaa xawaag waan kala bixinaynaa. Ta dhinacyaa qabanaa ayaa saa shaashada ugu sinay si aad unagu qurxoonaato. Marka waxaan ka bilaabaynaa transition, ayaan ka bilaabaynaa fasti. Waa kan koowaad, waa transition. Transition ayaan ka bilaabi doonaa. Transition marka waa maxay transition? Saan u sameyno kuwa noo kala durki. Transition baan samayn doonaaye. Transition noocaan rabtid ayaa kaga dhigi kadhaa. Nooca la nuucarta transitionka ayaa soo qaadan kadhaa. Transitionka anu midkan doonaan ka qaadanaya, laakiin anu cubic waan ka qaadanayaa inuu noqdo kartoon camal wareegaya midkii aan tagay. Okay, marka kaasi transition baan u sameeyey. Aan fiirino marka suu transitionkaas u shaqeeyey. Okay, waa shaqeeyey, laakiin si fiican uma dareemi karid. Kombiyuutarka ayaa xawaa culays ku jira. Marka si fiican ugu jeedid halkan, baan wax yar kala jiidaynaa. Waxaan kala jiidaynaa intuu wareegayo ayaan kala jiidaynaa, markaas ayaa si fiican u arki kadhaa. Okay, waad u jeeda, si fiican baad u aragtaa. Aan umalaynayaa in ay noqonayso sidii oka xaggaas u laabmahay hal mar, si kartoon camal u rugmanahay. Okay, kan kalena aan saarno, mid ka duwan ayaan saaraya. Transition ka duwan ayaan ka dhigi doonaa. Oo maxaan ka dhignaa haddii kanoo kale noo soo qaad, halkan noo dhig. Deetana asna si aad ugu jeedid
meeshan yar oo fanaaxda leh saa u qabo saan u jiid okay asna soo du sar xoga si is labadaba ay loo dareemo okay aan ogaano marka labadaba si u shaqeynaya okay aan okay sidoo wax ku dhamaaday daaqad camal oo la soo furay ku dhamaaday laakiin keen hoos waad u jiidi weeyna kubmeterka culayska kubmeterka ayaa keenaysa haddii aad muuska ka dhigna maxaad arkaysaa asoo si rugmanaya kaasa u jiidisa kanina asoo u soo baxaya sida barbeel si marwaxad iyo kalta u soo baxaya qofki asoo dhex ordaya uu muuqanaya ditana caadu marka dambuu wuxuu noqonayaa mid isku bixiso caadu shaqeynaya okay labada marka transition sidaas weeye transition labada video meesha la iskaga dhajinayo ayaa lagu sameynayaa transition marka sidaa weeyaan marka waxaan u gudbaynaa animationka ayaa gudbaynaa transition waan aragnay marka kana waa iga iska tirtir saa u tirtiro right click baan leeyahay delete baan leeyahay waxaan ka jaray animationka bisan ka jaray transitioning bisan ka jaray kana sidoo kale to right click baan leeyahay delete there baa ii soo qoray delete ma iska leh muqaalka ma delete gareysmo laakiin waxa delete ma kii ku aadana ee ku dhagana ee noo bedelay okay marka animation oo tag animation baa tagnay animation ayaan isticmaal doonaa animation marka qaybaha aan oo dhan waa animation sa u jeedid animation ka tirahid zoom lama rabo been waxa la rabaa animation marka waa kuwa zoom ka sayl waxa loo isticmaalaa kasoo qaad kan oo kaleeto waxa leeyahay meel fog baan geynaya hoos inuu kasoo baxaan rabaa markaas zoom isticmaali kara moogtee laakiin hadda maaha zoom hadda zoomka maaha animationka caadi aan isticmaalna zoomka iyo animation labada waa isku mid hadda aan kan marka hore wax yar kaa tuso waxaan sameynayaa kan oo kale sawirka waa ordaya soo maaha shay inuu kasoo baxaan rabnaa dadweyne shu kasoo baxo waxaa leeyahay okay isbedelada muuqda male isbedelada muuqda skaliskiisa kama muuqanayo waxaa kumiterka culus laakiin aanu sida ugu wanaagsan baa doonaya inaan kugu tuso haddaba sida ugu wanaagsan kugu tuso waxaan sameynayaa animationka caadiga ah oo aad dareemin kadhid ayaan kugu sameynayaa animationkan ayaan nimi mid kan oo kaletan kasoo qaadanay custom la yidhaahdo custom baan soo qaadanay waxaan soo dhiganay kan ayaan dhex dhiganay falaar yar bay noo noqotay falaarta yar noo kala jiid af dhuuban noogu samee okay haddaba af dhuuban daan u sameynay falaartaasi waxaan leenahay muuska meeshu ka bilaabtaan geynaynaa waxaa adeegsanaynaa marka halkan ayaa nooga soo baxaya dhinaca midigta ah shax baa nooga soo baxaysa qaybta scaleska la yidhaha scale oo ah boqolkiiba maxay joogtaa soddon boqolkiiba waxa weye boqol toban iyo saddex ayay joogtaa point three bay joogtaa marka waxaan leenahay iga yaree marka ay halkaas marayso yaree waxaan yareynayaa dadkan ra aan yareeyo okay waxba saameyn ma yeelan okay markaas ii dooran tahay iyadoo aan ii doorneyn baan isticmaalay boqolkiiba boqol okay waxaan leeyahay yaree saan u dhameeya okay halkaanaan sameeyey waxaa ku dhufday okay hoos inuu si yaraan dhufay okay kumbiyuutarka ku dhagaya laakiin waa ku tusaya eeg haddaba okay wax yar baa falaarta kale taa dul fuushay laakiin waa midaan rabno waa tan hore waxaan yidhi halkaas markuu uu soo marayo muuqaalku falaarta ay soo gashay waxba isbedela ma leh laakiin tartiibu hoos ugu soconhaya waa sii yaraanaysaa shaashadu waa sii yaraanaysaa saas usii yaraanaysaa okay marka tana kan ka koreeya si booska usoo buuxsho kanaan rabnaa asna inaan sameyno si booska usoo buuxsho kana ayaan xagga u dirkinaynaa waxaan soo sameynay isla customkii waan soo qaadanaynaa
dhexkeenayna falaariir baa soo sameeyayna falaariir ayaa soo sameeyay oo ku sinnay intii leeka inta moqaal kale ay ku haystay waliba darto ka sii yareyn kadha ayaan ka sameeyay waxaan leenahay halkaa markay joogto kana soo noo dooran falaarta ay noo dooran tahay oo sidaan jaallaha u tahay ayaan xagga tegaynaa iskaalkii waan tegaynaa iskaalka waxaan leenahay noo soo weyne ok ok dhinaca kalu wuxuu u noqday tana falaar kale halkan ku jira inoo noqotay falaartaana la rabaa marka middaan hore way shaqayn weyday tan dambe ayaa noo noqotay waxaan leenahay haddaan saa usoo kaxayno kana muxuu noqonayaa qofkii hoos buu ka muuqanayaa soo tartamaya kanina muuqaalkan soo kana hoos shuu si dhammaanaha isnagu soo socdaa way soo dabamaraynhayaan kana booska soo buuxinaa marka okay haddaan si fiican u muujino haddaan mar kale ku celinno kan iska tirtir falaartan kalena iska igana iga tirtir waxaan leenay tanaan rabnaa kii hore maadaama uusaan u samaysmahay hoos u gurmahayay shaashadda saa usii yaraanaysay kan kaleta si booska usoo buuxsho ayaan waxaan leenahay custom noo soo qaad dhexkeen halkan falaartaas yarta saan u kala bixi ilaa inta aa ka gaadhid markaa tirahid oo saan kugu dooran tahay muuska afkiisa hanuu noo joogo oo waxa aadaysaan iskaalka dhinaca xagga ah iskaalkan tegayaa waasoo waaweyneynaya anoo isha ku haya marka shaashadda u le-ekaada ninkii tartamayay ayaan faraha kala baxayaa waxaan leeyahay halkaan aan fiirsho marka dadka waa kuwaan ordahaya ninkiina wakaas oo tartamaya soo ordahay kuwaana way sii yaraanayaan waa isdhaafeen kuwaas way yaraadeen kana waa soo weynaa soo ma arkiis ok animation sidaasaa loo isticmaalaa marka mar quraan caad u baraaweyn kombyuutarku inuu sifaca noogu shaqeeyaan rajeynaya kombyuutarka waxaa culays yar ku jira mararka qaarkood kombyuutarka si xooggiisa ay ku xiran yahay kombyuutarka isticmaalaysa okay bilay si fiicanna ugu jeedaan rajaynayaa animation iyo transition ayaan aragnay marka waxaa noo hadhay sharaxaadii iyo mataqaanaa ninkaan hadda sidaan u taagan waxaan doonaynaa nin meelta garoona ku tartamaya haddaan doonaynaa inaan ka dhigno waxaan isticmaalaynaa barnaamij kaleeto oo ka madax bannaankan laakiin hadda maahan maanta isticmaali mayno oo maanta casharkeena kuma jidho inaan isticmaalno kan laakiin waxaan isticmaalaynaa inaan maalin kalaan soo qaadan doonaa hadda ninkan wuxuu u muuqanayaa ninkii nin meel garoona ku tartamaya ayuu noqonayaa soo ma dadka dhexdu ordayaa soo dadkan laga aqoon markii ay dadkii koodi dhammaadeen soo keligiisu soo baxay oo meelcila ordahaya laakiin qof cagaa dhulku garaacay camal buu ekaa soo ma jeed okay marka casirkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadan iyo qurxintooda hadduu allah awooda loo ogaalaa sidii background kashaya loo sameeyo iyo weliba qurxintooda iyo qeybo kale oo kamida qeybahan camtasio film editor camtasio studio film editor waa jana cabdinaasir axmed samcan oo idin leh haddii aad muuqaalkan ku xiise gashay fadlan subscribe dheh ikhlaas academic and technology inta casharkan mid la mid ku kulmi doono kulan dambe oo xiisa leh insha allah.